oma aha markii ugu horreysay ee magaalada toronto si weyn loogu soo dhaweeyo xildhibaan sacdiya carays ciise kaarshe oo ah gabadhii ugu horreysay ee noqoto xubin ka tirsan golaha shacabka qaranka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ka soo jeeda jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kanada inkastoo dhowaanna ay ku soo biirtay golaha shacabka qaranka soomaaliyeed xildhibaan ubax tahliil warsame oo xubin firfircoon ka ahayd haweenka soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kanada xildhibaan sacdiya carays ciise kaarshe ee ka sokow bulshada soomaaliyeed waxaa aad ugu weyn magaca ay huwan tahay iyo marka uu soo gaaro dhagahooda jamhuuriyaddayna iyo jamaca soomaalido warkii joogtada ahaa idiin soo jeediye xalay jiifmaana ladin jareexana igu mataal jirana meel iga mahayn jibaad olol baan ku jira haddaba haweenka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada toronto ayaa si diiran u soo dhaweeyey xildhibaan sacdiya carays ciise oo fasaxeedii golaha shacabka qaranka ku timid magaalada toronto si ay uga warbixiso howlaha wax ku oolka ah ee golaha shacabka qaranka soomaaliyeed uu ku guulaystay iyo inay dhagaysato guuxa dadweynaha oo noqday mid ahmiyadda koowaad u ah hay-adaha sharci dejinta ee golaha shacabka qaranka faaduma cali nagruma oo ahayd hobolladii qaranka ee waaberi ayaa ugu horreyn ka soo jeedisay kulankaasi hadallo soo dhoweyn iyo suugaan isugu jira oo si weyn uga hadashay kaalinta firfircoon ee xildhibaan sacdiya carays ciise kaga jirto dhismaha iyo horumarka dalka xafladdan quruxda iyo qaymaha leh walaal qaaliya gabar qaaliya xildhibaanad qaaliya xildhibaanad dowladda federaalka ee soomaaliya sacdiya carays ciise kaarshe sacdiya oo ka mid ahayd reer toronto haddana u ah madaxda reer toronto u fadhida soomaaliya oo annaga ay sharaf noo tahay inaan kugu soo dhoweyno halka kan eedo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta waaberiba waxaan ku leeyahay iam with you waxa weeye waa gabadhayadii waxaan leenahay waxaanu nahay culummadii fankan ka jooga caawa oo allow naxarisagii aabbaha ka mid ahaa marka waxaan ku leeyahay si gaar ahaaneed oo keliya laaba sacdiya soo dhowow waxaa sharaf iyo maamuus muran gabdhihii isku soo birday xafladdan oon leeyahay waa mahadsan tihiin waxaan idhi sacdiya caraysey xilli baa soo dhowow sacdiya ina caraysey waxaa tahay qof culusoo eedda caadi ma atihid kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey xaliima jinni boqor oo uga mahad celisay xildhibaan sacdiya carays ciise sida weyn ee goor walba ay niyadda ugu hayso jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kanada safarka aan noogu timi waa salaaman tahay oo saad u aragtaba hablahan saydka kaa fadhiya saaxiibo wanaagsan daliskaaga sare ahaa ayaa suurageliyay xafladdan lagu sallaxay inay kuwada saacidaan bay u sara kaceen salaamu calaykum sacdi ay ku soo dhowow golaha waan mamnuucay maankayga waa ka jaray ee sacdiya mas-uul weeye madaxaan la dhaafi karin oo cadar muhiim weeye oo waa mid laysku hubo muxubadoodii ayaan meesha aan ku imi maashaa allahu iyo macaanay ku soo dhowow gabagabadii kulankaasi waxaa warbixin looga dhagaystay xildhibaan sacdiya carays ciise oo marka hore si weyn uga mahad celisay guud ahaan jaaliyadda soomaaliyeed gaar ahaan haweenka soomaaliyeed ee ku nool magaalada toronto sida diiran oo ay goor walba u soo dhaweeyaan dumarka reer torono oo aan ahay qof aad uga dirsan qayb ka mid ahna aan ahay mar walbana farxad iyo dhiiri ay gashaan mar walba aan u imaadana waqtigooda qaaliga ah ay siiyaan
aad iyo aad baan horta idinku mahadinayaa waa mahadsan tihiin sababtoo ah waxaan filayaa maalintan soo gala magaalada cid ii kala harto ma jirto aad iyo aad baan aniguna idin jeclahay ama aan meel walba aan joogana aan idin xasuustaa waxaan filayaana meel walba aan marayo ama wax walba aan qabto ama qayb walba aan ka qaato maanta baarlamaanka aan u fadhiyo uma fadhiyi qabiil oo keliya ee waxaan u fadhiyaa gabdhaha Torono ku nool meel kastay joogaanba sababtoo ah ayagaa igu dhiirigeliyey ayagaa garab igu siiyey inaan halkaa fadhiisto oo aan matalo xaqiiq ahaantee waxaan u maleynayaa markii hore waxaan ahaa gabadha keliya oo reer Torono ah laakiin hadda waxaa igu soo birtay walaashay ubax taaliil waxaa caado u ah shacabka Soomaalida ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada in mar walba ay soo dhaweeyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee soo booqata dalka Canada iyo mas'uuliyiinta iyagu halkan ka tagaya ee ku noqonaya dalka hooyo Sacdiya Cares Ciise waxa ay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee ka tirsan golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda waqooyiga America Muxuddin Jaamac Telebishanka qaranka Soomaaliyeed Toronto